Komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay taliyaasha ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal, taas oo ay ka wada hadlayeen sidii looga wada hawlgali lahaa doorashada madaxtooyada ee dhowaan ka dhici doonta dalka. Kalna waxay halkaas hadal uga soo jeediyeen ciidamada qaranka ee gobolka Awdal, waxayna tilmaameen aynu kula shaqaynaynaa komishanka qaranka iyo kuwa goobahaba. Waxaanu diyaar u nahay inaanu qabsanno waajibaadkii qaranku noo gudbay. Hadalku intaa taliyaha qaybtii noo sheegay wey. Waxaan qabanaynaa maanta inooguma horreysay waxaan ka shaqayn jirnay waan qabanaynaa. Tii uun baan yara adkaynaynaa oo dadaal ku daraynaa. Haddii Ilaahay ilaado, waxaa jooga komishinkii qaranka, wakiilkoodii gobolka u jooga baa jooga, gudoomiyihii komishinka ee gobolka jooga. Wixii ay inoo sheegaan baan dhigaha ku qaadanaynaa, taasaan ku shaqaynaynaa. Goobta nabadgelyadeeda waxaa laga amar qaadan doonaa haddii la yidhaahdo muxuuada gudoomiyaha goobta jooga ayaa shaqaalaha 9 qof ee goobta joogaba ay ka amar qaadan doonaan. Nabadgelyadu idinka idin khusaysaa. Aad iyo aad baad idiin soo arkay. Nabadgelyada aad baad ugu fiicantihiin. Waxa weeyaan askarigu u dhaarsan yahay, qaranku u dhaartay, qarankii aad u dhaarateen madaxweynihiisii baa la rabaa in la soo saaro. Waa kale maaha, maanta waxaanu u fadhinaa inaynu u diyaar garowno inaanu berri subax 5 iyo barka waajibaadkii qaran aynu gudanno ee ahaa in la hirgeliyo doorasho xor ah oo qof iyo hal cod ah. Qaybta aad ku leedihiin weligiina ku lahaan jirtiin waa qaybta security-ga, waa ammaanka. Ardada baxaysa, gaariga ay la socdaan iyo sanduuqa baxayaaba ammaankiisu madaxiinu saaran yahay, dushiinu saaran yahay. Waxa allaale wixii ammaana hadday xaalada timaado cidda go'aanka qaadanaysa ammaanku waa idinka. Maamulka goobta iyo ka shaqaynteeda waxa leh gudoomiyaha goobta, awaamirta isagaa siinaya ciidamada iyo shaqaalahaba. Marka security timaado, hawshu waxay dul saarantahay waa askariga, ama booliis ha noqdo ama militar ha noqdo ama asir ha noqdo, isagaa difaacaya. Tusaale ahaan, salaad waqti waa la qaadayaa, beri subax baa salaada la kala gurayaa, goob baa la geynayaa, goobtii caawa laga codayo ma ibriya laga codaynayaa. Shaqaaluhu markay halkaa dhigaan waxay uga tegayaan saddexda askari la socda sanduuqa. Saddexda askari waxaa laga rabaa inay isqorsheeyaan oo u soo jeedaan oo ilaaliyaan, ee aanay mararka qaarkood siyaabaha dhaca aanay u dhicin waxba faahfaahin mayn nimanka. Waa ogtihiin in qofku intuu iska siyara qaato baalkii qoryihii uu ku mashquulo wax kale dabeedna laga faa'iidaysto. Waxaan ku dardaarmayaa inaad shaqada qaranka iska saartaan xil weyn. Waa Shucayb Maxamed, kaan Shucaabiga STV-ga caalamiga ee bulsho, magaalada Boorama.